baanadii taageersanaa badbaadada golaha shacabka waxaan rabnaa markaa inaan idinka siino warbixin yar oo kooban inaan idinka siino war saxaafadda loogu talagalay oo kooban waxaan rabnaa inaan ku bilowno horta waxaan soo dhoweynaynaa soo dhexgalkii iyo hakintii uu madaxweynuhu hakiyey howlihii baarlamaanka inta laga gaadhayo xal siyaasadeed oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan jaanibyada uu ka kooban yahay golaha shacabku taa waa soo dhoweynaynaa waxaa kale aan rabnaa inaan ku baaqno oo aan u sheegno ummadda soomaaliyeed in xildhibaanada taageersan badbaadada baarlamaanku ay u taagan yihiin ilaalinta dastuurka waxaan rabnaa in dastuurka la ilaaliyo lagu dhaqmo xeer hoosaadka u yaalla golaha shacabka si loo xaliyo wixii khilaafaada ina dhex yaalla ama wixii arrimo dastuuri ee la gudanayo ay ku jiraan mooshinadu waxaa kalaan rabnaa inaanu digniin u dirno cid kasta oo ku kacaysa tallaabo keeni karta fowdo baarlamaanka dhexdiisa ka dhacda sida in inta koox yar oo tiro yari intay baarlamaanka gasho dad aan baarlamaanka ka tirsanaynna ay ka soo qayb galaan gacantaag la yidhaaho waxbaa lagu bedelaya fowdadaa waanu ka digaynaa in mar labaad mar horaa halis siyaasadeed iyo mid amni ay ka iman gaadhay waxaanu ka digaynaa in ay arrintaas mar labaad soo noqoto waxaa nagu maqaala in la iclaamiyey arbacada in shir la qabto shirkaas waa qeyral sharci waanu ka digaynaa in hore loo sii wado arrimihiisa waxaa kaloo rabnaa inaan halkan uga jeedno baaq xildhibaanada qaranka oo ay ku jiraan kuwii mooshinka keenay baaqaasi wuxuu daaran yahay in dhammaanteen dadka danta dalka iyo dadkuba ay ku jirto in la ixtiraamo dastuurka goldoloolooyin badan buu leeyahay dastuurku laakiin sidaa uu hadda yahay haddaynaan ku ixtiraamin hadda goor dhowna ku ixtiraami mayno ka aynu qornaa sida uu yahay wax kasta oo laga sheegayo dastuurku sidaa uu yahay in loo ixtiraamo inta laga gaadhayo waqti aynu ka bedelno oo aynu qoranno dastuur ka fiican kan hadda sida uu u qoran yahay marka taana waxaan u direynaa xildhibaanada gebi ahaantoodba waxaanaanu rabnaa inaan xildhibaanada ugu baaqno in wixii farqiya ee dhexdeenna soo galay dadku isku aragti noqon maayo aragtiyo badan baa lagu kala duwanaanayaa innagaa ku kala duwanaanaynaa sida dalka loo maamulayo annaga iyo xukuumaddaa ku kala duwanaanaynaa waxaanu rabnaa in baarlamaan la shaqeeya xukuumadda uu ka jiro dalka oo aanu ka fogaanay inuu baarlamaanku isu bedelo mid u shaqeeya xukuumadda intaana waxaan aaminsanahay inaanu isla qabno xildhibaanada dhammaantood oo ay ku jiraan kuwa naga soo horjeeda marka wixii dhexdayadaana inaanu ku dhammaysano nidaam sulxiya xukuumaddana madaxweynahana hadda waxaanu ku ayidaynaa inuu nagula shaqeeyo dastuurka iyo xeer hoosaadka xataa haddii aanay ku jirin waxyaalo aanu jeclayn oo aan marka aan xukuumaddu siday wax u rabto aan ahayn waxaanu jecelnahay inuu nagu ixtiraamo dastuurka uu nagula shaqeeyo annana goor dhow aanu ku ixtiraamno dastuurka oo xataa wax aanaan jeclayn haddii ay jirto oo uu dastuurka naga leeyahay ama sharcigu inaanu sidaa ugu ixtiraano oo annana aanu ku ixtiraano marka intaasaan rabnay inaan wixii su-aalee qabtaan laba saddex su-aalood waana weydiin kartaa